شيخ قف كلا يا وحولي السلام عليكم شيخ شريعة هان محي كقبتا إن ويلي قبر أي كوضا شيكيستان تلفونك قد كتلفونك أي قوان نسقبين كدبنا قولكو ذا كوضا شيكيستان أي همين كي نسلاف صدان إرياج عائلة ولكن سي أي كجين واحد لبقى أمو حيالو حمان كيني كرا ودرينكو ذا كيكرا الحمد لله داد كورتو ويشو كانسان كران ويشيكيستان كران قول كيني كوهي شيانا sharciigu aragtii inay wada hadlaan waa oo gol yahay waxyaabaha guriga iyo reerka ku dhismayo iyo qaab dhaqanka la doonayo iyo sida uu wax u rabo iyo sida uu wax u rabto si cala bayinatin ay marasi cad ay ugu galaan qofkii galaya labadooda guurka iyo qofkii diidayaba inay isu sheegaan ay ka wada haajoodaan way banaanta fuqadeenu tafasiil badan oo saaso kale ka hadlaan meesha deegaanka laga hadlo meeshan magaalada rari magaalada baa la dejin magaalada waxa soo dhani waa wax la ogol yahay in laga wada hadlo laakiin dadinta ka wada hadlaan inay isguursadaan ku heshiyaan halkaas wada ka muuqataa inay jecel yihiin laba labadaba waa khald war badan oo dhamaad lahayn oo maalin kastaba lahaasaa way labadii iyagu ajnabi kala ah haddii daruuraha loo ogolaaday labadan ajnabiga inay wada hadlaan ay haasaawaan xaajo iyo baahi daruuraha loo ogolaaday haddii intii daruuriga ahayd iyo xaajada ahayd dhammaato wixii ka badan sax maaha haasaawa iyo sheekaysi ajnabiga sax maaha haddii rabaan intay inay sheekaystaan iyagoo kala maqan ha laysu meheriyo waxay rabaan may ka wada hadli karaan markaasi waxaa labaad oo khalada ilaahyada jacaylka abba waa ku jecelahay abbaayo waa ku jecelahay nafteedaan kaa jeclahay hebelaan kaa jeclahay sheekadaas oo kaleeto waa baab shar iyo sheeko xun bay furaysaa iyada lafteeda sheekada xun kamida iyada lafteeda waa wada hadashay gurbad ku heshiisay inay jeceshan way cadda in lagu celceliyo waan ku jeclahay waan ku jeclahay beri sheeko kale hadaba socotiyo inaan wada joognay ag tahay saa haddaan yeeli lahayd saa haddaan yeeli lahayn sheeko badan baa daba socota marka shaytaankuna markay labadoodu sheeko ku kiriystaan xataa wuu saddexaynayaa haddii wada joogaanna waa saddexayn hadday khadka ku wada hadlayaanna wuu saddexaynayaa saa darteed xuduudta aadaabta iyo kala xishoodka iyo wax isu hambayntu waa inay weliga jirtaa hadday saa usii rabaan inay usii galaan reerka intay la xiriiraan ha laysu meheriyo markaa telefoon iyo kamera waxay doonaya ku haasaa waan billahi towfiiq